warsaxaafadeed jawaab oo ah Sultan Cismaan ayaa u soo saaray suldaanka guud ee beelaha Warsangeli Sultan Saciid isagoo ay ku lamaan yihiin gudida difaaca ee beelahaasi ayaa waxa ay ku baaqeen in ay difaacaan deegaamada Ceeri Gaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag tanina waxa ay halcelin u noqonaysaa hadalkii suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis Sultan Cismaan oo habeenimadii xalay ahaa warbaahinta mareeyay kaasi oo uu si weyn uga deeriyay nabadgelyo iyo waan inay doonayaan waayeelka beelaha dhulbahante waxana uu yiri Sultan Saciid Sultan Cabdisalaan war saxaafadeed ay soo saareen isaga iyo gudida difaaca ee beelaha Warsangeli waxaanu taageereynaa baaqii suldaanka guud ee beelaha Daaroon kaasi oo uu sheegay in nabadgelyo lagu dhameeyo xaaladda iyo xiisadda ka taagan gobolka Sanaag annaga oo dadkayaga farayna ciidan iyo shacabba inay diyaar u ahaadaan difaaca gobolkooda Sanaag iyo magaalada Ceeri Gaabo difaac iyo diyaar garow hadii uu yimaadana waxa muuqanaysa inay ku jiraan abaabul colaadeed kaasi oo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku wada yaaliin dadka reer Sanaag garaadada laascaanood ayaan juuq laga haynin ila wareediye ayaa sheegaya inay hoosta ka wadaan abaabul ciidan iyo diyaar garow xoogan oo ay ku doonayaan inay ku galaan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta u ah gobolka Sanaag baaqiye iska daba yimi oo nabadeed iyo kuwa dhiirigelinaya difaaca ayaanay ka hadlin marka laga reebo garaad jaamac garaad Ismaaciil oo sheegay qoraal si weyn baraha bulshada ugu baahay inaanu isaga ahayn laga been fariimay kaasi oo cadeeyay inaanu isticmaalin baraha haatan warka lagu kala qaato magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaagna maanta xaaladeeda nabadgelyo ayaa degan waxaana si buuxda gacanta ugu haya amaanka ciidamada booliska la wareediyada ayaa intaas ku daraaya qixii iyo dadkii ka baxayay magaalada inay joogsadeen waxaana habeenimadii xalay ahaa ka hana qaaday amarradii ay soo saareen maamulka gobol oo isu socodka ayaa la joojiyay dadka iyo baabuurtaba waawaan iyo kulamo ayaa socda sida ay la wareediyo hoose xogogaal u xaqiijiyeen kuwaasi oo ay isku horfadhiisanayaan beelaha furguftu u dhaxaysa balse waxa badan cuqaasha iyo madax dhaqameedka dhiirigelinaya difaaca iyo dadkoodu inay diyaar ahaadaan oo aanay isdhiganin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee socday ayaa si wardhi lali aanu ku lifaaqnayn wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aad.